السلام عليكم داود كسو دوادا مدكمدا عشرة كسب سنة برشة اللغة الإنجليزية عشر كان ومدكمدا فكابولاريس أما أريو مركا waxaan kusoo qaadanaynaa dhowr eray oo maaragtay ku saabsan barashada luqada Ingiriisiga oo iskugu jira marka magacyo iyo ficilo marka casharka ayaan guda galaynaa waxaan ku bilaabaynaa marka erayga vocabularies waxaan dhahnay marka waa erayo marka hadda erayo muhiim ah aniga ayaa iskaga daray erayga muhiim ah ama muhiim laakiin ma ahan وأساسا ugu mujirto laakiin waa erayo marka ayaa vocabularies loo jeedaa marka waa mowduuc guud marka kaas bar hadaan guud galno casharka inta kale waxa dhahnay marka allowed erayga allowed ama to allow waxa loo jeedaa marka ogolaansho wax markii qof kale wax uu ogolaanayo ayaa loo jeedaa marka friends waxa dhahnay waa saaxiibo marka eraygan hadda waa jamac laakiin marka ay tahay saaxiib waxa laga reebayaa estas ayaa laga reebaya marka wuxuu noqonayaa marka a friend ayuu noqonayaa marka halka hadda uu ka yahay friends ama saaxiibo ayaa hadda ugu jirta eraygaas erayga quiet waxa dhahnay waa quiet waxa dhahnay waa joojin marka ama to quiet erayga to quiet erayga tooda marka aan ku daray waxa loo jeedaa yani in la joojiyo ay noqonaysaa marka laakiin erayga kaliya quiet waa joojin marka erayga hang out waxa loo isticmaalaa markii laba qof ama dad saaxiibo ah ay soo socdaan marka hang out waxa la yiraahdaa markii dad saaxiibo ah ay soo socdaan ama meel ay isku raacayaan ama maartay waqti ay isla qaadanayaan ayaa inta badan loo isticmaalo marka hang out Soomaalian garan erayga xiga waa to kill the time erayga to kill the time hadda eraygan waa uu dheeryahay kaliya ma aha hal eray ma aha marka waxaan ula jeednaa to kill the time waxa loo jeedaa to waste the time or wasting of time waa waqti lumis marka qofka waqtigiisa ku lumiya wax maala yacni ah ayaa loo isticmaalaa marka erayga xiga waa habit waxa la yiraahdaa marka waa dabeecad ayaa la yiraahdaa erayga waa habit erayga xiga waxa la yiraahdaa headache madax xanuun qofka markii uu madax xanuunayo ayaa loo isticmaalaa erayga xigana waa tolerance waxa la yiraahdaa marka dulqaad adkaysi gaar ahaan dulqaad dhanka nafta ah ayaa loo isticmaalaa eraygan inta badan improving waxa loo isticmaalaa waa maartay qofka oo sameynaya isbedel ama horusocod ama horumar ama maartay sar u qaadis erayga improving waa sar u qaadis to support waxa la yiraahdaa marka taageero eraygan support waxa loo isticmaalaa taageerada marka aad wax taageerayso tusaale hadda koox aad taageerayso kubadda cagta haddii aad taageerayso dad ama group of people haddii aad taageeraysid maartay shakhsi inta waa loo isticmaali karaa marka erayga depend on waxa dhahnay waa ku tiirsanaansho marka erayga depend on waxa la yiraahdaa marka ku xirnaansho ama ku tiirsanaansho labada waa la dhihi karaa erayga drink waxa la yiraahdaa waa cabista marka ama qofka markii wuxuu cabayo sidoo kale dadka gaalada ama dadka muslimiinta ahna erayga drink waxay u isticmaalaan markay qamriga cabayaan waa loo isticmaalaa marka casharkii halkaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa dabcan wuxuu ka koobnaa erayo aan sidaas u badnayn oo iskugu jira marka ficil iyo maaragtay magac intaba marka intaan cashar ku kulmi doono waxaan idinkaga tegay sidaas iyo nabadgelyo fadlan haddii aad subscribe dhihin Himlo Academy subscribe dheh sidoo kale taabo calaamada gambaleelka ah sababtoo ah wuxuu ku soo dhacaya muuqaalkii ugu dambeeyay ee aan halkan soo gelino wixii talo tusaale ah oo ku saabsan habka aan u soo gelino muuqaaladana haddii wax fikrad ah aad haysaana waxaad noogu soo dhiibin kartaan qaybta commentiga ee hoose ee muuqaalka